guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee FIDE ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah ku howlan bixinta shahaadooyinka rasmiga ayaga oo maanta siiyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. FIDE ayaa sheegay in hawsha shahaada bixinta ay soconayso ilaa 13 Abriil 2022 oo ah maalin ka hor waqtiga uu guddiga u asteegay inuu qabanayo munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada iyo senatarada qaatay shahaadada iyo kaarka aqoonsiga rasmiga. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee FIDE ayaa ugu baaqay in xildhibaanada iyo senatarada aan qaadan aqoonsiga rasmiga inay qaataan si ay qayb uga noqdaan samata bixinta dalka. Aan ugu baaqaynaa xildhibaanada weli aan xarunta soo gaarin inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan, maadaama dalku uu saaran yahay culays badan, ayagana laga rabay inay waajibaadkooda u gutaan si sharci ah, si aan howlaha dhiman u gabagabayno inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gaaraan ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa, kuna boorinaynaa, diyaaran halkan ugu nahay inaan u dhammaystirno howlahooda. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIDE ayaa shaaciyey natiijada 2 kursi oo lagu doortay magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga ayaa tilmaamay in uu hubiyey natiijada kuraasta kala Hoobe Eber 59 oo ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Buraale iyo Hoobe Eber 19 oo ku guuleystay Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.